Gudiyada joogtada ee golayaasha guurtida iyo wakiilada ayaa maanta u yeeray wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabd kulamadaasi oo warbaahinta aan loo ogolayn. Markii uu soo idlaaday kulanku, waxaa warbaahinta si wada jira ula wada hadlay wasiirka maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Sultan Ismaaciil Sultan Cabdiraxmaan. Walow aan faahfaahin ka bixinin ujeeddada rasmiga ah ay ka wada hadleen, haddana waxay warbaahinta u sheegeen sida tan: waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda ama horumarinta maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta aan ku kulannay xafiiskayga guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankayagii wuxuu ku soo bilaabmay kuna dhammaaday si qayb qarta, is-afgarad buu ku dhammaaday. Kulli waad ogtihiin wada shaqaynta ka dhexaysa labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha guurtida, waa is-xog wareysi xaaladaha dalku ku jiro, gaar ahaan mas-uul kasta oo qaranka mas-uuliyad u haya hay-adda uu mas-uulka uga yahay. Waxaa aad iyo aad maanta sharafi ah inaan golaha guurtida iyo golaha wakiilada labadaba la kulanay. Golihii guurtida oo iminka aan wada joogno Sultan Ismaaciil iyo xildhibaanenaheenno iyo guddoomiyahoodii iyo dhammaan xubnihii kale oo dhan si wanaagsan oo waafiya ayaan wax walba isula dhignay halkii ay lahayd, isna afgaranay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay is-afgarad iyo isfaham waafi ah oo golaha guurtida iyo bahda wasaaradda horumarinta maaliyadda uu dhex maray. Arrimihii aan ka wada hadalayna si wanaagsan bay noogu dhammaadeen. Axmed Xuseen, Jaamac Star TV, Hargeysa.